سؤال عاد كل يسوي ديو وحاكم دا بيها أما شهوة الرجع يسول لابتو مركن نكو أوغالما أما جماع ولا سمينا يحاس كيسا سامين مكو يالن كرتا أوركا أما أورقا ديستا إن وح سول لابان عيو ما بيها مسوا وح كالي إن وح جرو وحيالة بدن أو باهن إن لكالا سار سارو ساد أفهنتان وح سول لابان عيو وح إيهين إي سببتا أو سول لابان عيان iyo wax ka dhalan kara soo laabashadooda iyo hadii uu jiro xal loogu hortay karo ama dib loogu celin karo biyahaas marka intaas oo su'aal ah ayaa u baahan mid mid in loo dul istaago oo loo sharxo misna loogu jawaabo insha Allah ka faa'iideysi wacan si faahfaahsan ayaan u sharxi doonaa haduu Alle idmo la wadaag asxaabtaada si ugu faa'iideystaan kuna soo dhawaada markale barnaamijkeena halka kala soo barnaamij caafimaad oo taxana talooyin muhiim ah oo ku aadan caafimaadka sida wacyigelinta bulshada ee ka hortagga xanuunada halista ah iyo daaweyntooda maalin kasta afarta galabnimo saacadda geeska afrika waxa barnaamijka ay soo gudbi doono dr timujira fadlan subscribe sa channel kana hadii aad ku cusub tahay sidoo kale muqaalada aan soo gelinno like saar waan ku maasantiin daawashada muqaalada aan soo gelinno maasiyadiin in spamka ama shahwada waa salis ama unugyo kuwaas oo lagu sameeyo lagana soo saaro xaniyaha si u gutaan shaqadooda taas oo ah bacriminta ogxanta dumarka marka isku tagaan macnaha gabadha iyo haajigeeda oo jamaac sameeyaan marka su'aashu waxa ay tahay galmada kadib waxa soo laabanayo ma shahwadii ba mise waa wax kale oo yaani qoyaan kale oo yaani meel kale ka imaanayo si aad jawaabtu fahantaan waxa marka hore sharxeynaa isbeddel ku imaanayo jirka xilligu qofka dareenkiisa yaani uu isbeddelo oo lamaanaha isku diyaarinayaan jamaac ama galma ama xilliga yaani jamaac ay ugu jiraan yaani or ama ay rabaan jamaac inay sameeyaan marka sidaan wada ognahay xubinta taranka ee dumarka waxa ku badan ICT-ka ama ashtada wax loo yaqaano ashtadaas oo asalkeeda ka timaada ama yaani asalkeeda uu ka timaado bakteeriya lagu magacaabo lactobacilli bacteria taas oo ku nool xubin taranka ee dumarka taas oo soo deys wax loo yaqaan lactic acid iyo hydrogen peroxide kuwaas yaani oo siiyo xubin taranka aashito aashitadaasna faa'iido ayaa ku jirto oo wax xun ma ahan bacteria soo deys laakin faa'iido ayaa ku jirto bacteriyadaas wax dhibaato uma geysto xubin taranka faa'iido ku jirto waxay tahay jeermisida kale inay gudaha soo galaan ay dhibaato u geystaan xubin taranka ama gudaha ay u sii gudbaan minka waxaas infection iyo waxay u geystaan ayaa ka ilaalisaa aashitadaas marka maadaama meesha aashitada ay aad u badan tahay xubin taranka ee dumarka yaani haajiga markuu jamaac la sameynayo shahwada way adag tahay yaani inay ku gudubto aashitadaas si ay u gaarto tubooyinkii bacriminta ay ka dhicilay ilaa gabadhu waxay u baahan tahay uur inay qaado waa sababta ugu muhiimsan mid ka mid ah sababaha ugu muhiimsan gabadha jamaac ama galmo u sameynaysa xaajigeeda marka shahwadii kaligeed ma gudbi karto aashitadaas oo meesha ayay ku dhimanaysaa yaani sababtan waxay tahay aashitadaas faraha badan leh uma adkaysan karto oo yaani spamkii ama shahwadii ragga ama biyaha ragga ma gudbi karaan yacni xubinta taranka ee dumarka sababo la xiriira aashitadaas marka maadaama ay gudbi karaan maxaa xal ah xalku waxa uu yahay waxaa laga soo daayaa ii sheeg reproductive organs-kan macnaha accessory organs-ka waxaa loo yaqaan oo macnaha yacni xubin taranka yacni oo ragga yacni shahwada marka la soo daynaayo waxaa la soo raaciyaa wax loo yaqaano semen oo semen marka waxa waaye sida hortiina ku qoran waa fluid waa dheecaan dheecaankaas shaqadiisa wax kale maaha laba shaqo ayaa u muhiimsan shaqooyinka yacni uu qabto kow waxa waaye wuxuu badbaadinayaa yacni spamkii wuxuuna u fududeynayaa inuu ku gudbo aashitadii si uu u gaaro tubooyinkii bacriminta ay ka dhacaysay marka wuxuu barxayaa si kale haddii loo dhigo yacni oo neutralization waxa allah ku sameynayaa aashitadii meesha tiila ayuu barxayaa si spamka awood ugu helo markii la barxo inuu gudbi ilaa waxaanana spamka shahwada kaligeed ma gudbi karta aashitadan faraha badan leh marka say u gudubto waxay u baahan tahay dhahnay wax caawiyo si macnaha yacni looga barxo looga barxo waxaan ujeeda aashitada markay aada ugu badan tahay haddii yacni fluid badan oo aal kali ah ama aashitada cagsigeeda lagu barxo oo hadda tusaale oo kale liin haddaa weel ku miirto yacni waa aashita oo keliya marka biyo badan haddaa ku darto yacni waa barxday marka barxitaanka waxa waaye yacni aashitadii xubin taranka ayaa fluid fara badan ama dheecaan ama qoyaan fara badan oo shahwada la socdo ayaa wuxuu sababayaa yacni inuu yacni barxo
إن عاشت حبين ترنك عدو مركة سي يعني شهودي وقذبته ونقارته تبوين كله وتلقى لي إن يعني وفلوبيان تيوبيس كي يقولوا بيدا سي هالكاسي أولو قلنته إن وكنت وكنتي معناها دو مركة سي هالكاسي وقود على بعرمين أم فرتلسيشو حلو يقانا سي عنوك هالكاسي وقود سمي اسمه وقبدا أورا وقعدو مركة إن فلوت كمركة أما دايعان كس قيان كسوال لابانا يا إركيسين شهودة كلية معهن إيه وقيان كي فرح بدناي إيه لو قتل قلينو هالكاس برح مركة مركو برح كدب يعني بدن كدو اسكسو اللابانا يعني ما دام شغل او بدن ايه ديني برحان يعني آشتا ده هالكاس كجرتو معناه او حمين ترنك يعني كجرتو إني برحان ما دام لو قتل قل مركة قيان كي فرح بدن لقبدا سوال لابانا إيه عركتي يعني واسمن الله يالله يقنا شهوة معهن بدن كيس واسمن أم واقيان لو قتل قلي إنه برحه يعني عاش تدا سي شهوه لو فود انه غدبت قيان سدو كل فائده اللي هي موتيلتي اما انه سبام كسودو الا يعني تبوينك يعني غار و باه انرجي اما تمر و باه فركتوس وحلا ايا كجر سمنك اما فلودك فلودك سدو كل و كااوينها سبامك انه سين ولاد وقت دير يعني سو او غار هلكاس موتيلتي ايو كااوينها يعني واه صعودك يعني سبامك انه صعودو او تاغو يعني تبوينك لو تلا جلسي بعرمين او لو سميه وكحنتي مركا ايضا وقضب كلا او مهيمة مركا لابد الشاقم حيتا كو قيان كفرها بدن لو شاهود اللي صورا عينا محانا انو حفايدينا انو برحو حبين ترنكا سي معناها عاشتاس لو برحو سي شاهود او قدبتو او بعرم انو سميس لو وحان لحني وحوكا غيب قاعدنا يعني فلوت كسفرها بدن لشاهود اللي راعينا ان يعني شاهود اي قارتو ماشا بعرمين تا اما يعني اي كده عيسي اي كل ما ين شاهود ايو يعني وقحنتا سي هالكاس عنوك او قصة ما اسمه marka een fuluud kas faraha badal marka la soo deynay waa waxa ugu badan ee soo laabanay marka waxa laga yeynaa soo diis shahow way soo raacaysa shahowdan way soo laabanay marka shahowda laakiin yaani waxa loo baahayn bis hal xabo ayaa loo baahay waxa la dhahaa inta u dhaxeysa 39 milyan ilaa 928 milyan inta u dhaxeysa yaani hay'adda caafimaadka adduunka ay ku sheegtay halkii mar uu qofka mini ama shahow aan biya ka imaadaan intaas oo unug ayaa ku jirto marka hal unug oo kaliya loogu baahan millions waay macnaha ma aha boqolal kun ma aha kumanaan kun ma waa millions marka hal xabaya loogu baahan marka inta kala deeso laabtaana taa halkaas xabaya loo baahan marka weyn gaareysa qofka ugu tala galay Ilaahay inuu gaarsiiyo marka macna baarmintaas ay u dhacdo oo inuu qaad Ilaahay ugu tala galo qaadaya marka arinka waa muhiim inaan fahanteen oo maleeynaa wax soo laabanay ugu badan maxaan aanan siman ayaa loo yaqaan waa fluid waaye shahwada ma wax ugu badan soo laabanay shahwada de soo laabatan waxaan dhahay millions waaye waa ugxan waxa loogu baahan yahay hal ugxan oo kaliya se bacrim macna waxaan ka wadaa waa unugyo hal unug oo kaliya loogu baahan yahay se bacrim inuu sameeyo marka waxaan filayaa inaan kala fahanteen yaani qiyaankaas faraha badan leh soo laabto iyo shahwada farqiga u dhaxeeyo iyo qiyaankaas faa'iidadiisa iyo soo laabashada yaani inaysan wax dhibaato ah ka dhalanaynin marka waxaan ka codsanayaa in asxaabta la wadaagtay ugu faa'iideysan insha Allah aad iyo aad loo soo weydiiyaa su'aalaha noocaan insha Allah taala shakan saykso koobena assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.